Waddanka Finland oo ka tirsan wadamada Iskandinaafiyanka ee qaaradda Yurub ayaa ah waddanka kaliya ee ay ka jirto jahliyad ay ku midaysan tahay qoomiyadda Soomaaliyeed. Waxana madax ka ah Maxamed Ibraahin Cali oo ah gudoomiyaha jahliyadda waddanka Finland ee Soomaalida. Maxamed ayaa si toos ah khadka telefoonka ugaga jira magaalada Helsinki ee waddanka Finland. En Maxamed kusoo dhawow wareysigan gaarka ah ee aan ka qaadayo. En bal ugu horeyn waxaad noo faahfaahisaa jahliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan waddanka Finland maxay qabataa? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii iyo bulshabaad baan idiin salaamayaa iyo dadka ina dhageysanaya dhammaantoodba. Walaal waddanka Finland la yiraahdo runtii waxa weeyaan waa waddan muxuu ahaa aad u fog oo ku yaala waqooyiga. Dadka ku degan ee Soomaalida la yiraahdo ay xaggan soo guureena waxa weeyaan dad un la mid ah meelaha kalena maxay dadkii qurbaha u soo baxay. Dad markaa Soomaalidii isku soo dishay waddamadii waxay ummaati u badan oo ay qoobnaan maxay dhexdooda badani ay taallo ayaa waxaa u sii dheer meelaha arrimaha waxay kala wadaagaan. Arrimaha yaalla maxay dhihi sheegay yaalla meel walba oo qurba ah oo siiba reer galbeedka sinaanta oo inay isguursan karaan arrimahaas oo dhan baanu badweynta duufaanadu ka dhacayaan baanu ayaanu ku dhex jirnaa walaal oon rabnaa markaa qaadkii aan u badbaadi lahayn annaga oo diintayadii iyo dhaqankayagii iyo muxuu ahaa iyo afkayagii haysana aanu badbaadi lahayn. Dadka badweynta ku jira mar walbaba wayna xal iyagu xalkii u noolaan lahaayeen ay keenaan marka aanu samaynaa priority iyo kala horeysi war maxaa mudan maxaynu sideen u badbaadnaa maxay markay noo yaalla arrin yaroo kale jirto oo imanka jaaliyadda aanu ka matala waxa la yidhahdaa Soomaalileed waxay jamcisaa ummadda Soomaalida ee reer Finland. Waxa ka soo jeeda Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, maxaa Kenya, amba Ethiopia. Qofku hadduu uu qof Soomaaliya yahay annagu waxaan u qabannaa asaaxadin macluumaadka ku saabsan waddanka dhexdiisa siina sidii loogu noolaan lahaa arrintooda saan u caawin lahayn caruurta la qaatay saan u soo celin lahayn waxaasaan ku mashquulsan kunahay. Sidee baad isugu xilan tihiin markaa idinka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland? Taasi walaal way adag tahay oo waxa weeyaan saan horeba kuugu soo sheegay markii xagga la imanayay dad maati ay yimid oo qorshe ma jirin qorshahaasi qorshe laguma soo degin dadkii u yimidna xaggan qorshe may samayn. Taasna waxaa keentay qabyaaladii iyo xakaas oo laisku soo dilayna xakana loo soo wareejiyey. Qabyaaladu seen ogsoonahay waxa weeyaan waa basalo ilaa halka hoosey soconaysa meel walba waa laisku dhegayay. Anagu markaa walaal anu waxaan ahay dadkii ku yimid 10 jirka Finland imakana 40 jir baan ahay. Waddanka waan ku koray afkaygu waa af Soomaaliya saad u arkiso dhaqankaygu waa dhaqan Soomaali. Dadkaygaas markaa waxaa na saaran anoo kale waxay saaran mas-uuliyad inaan keeno maskax cusub iyo qaab cusub oo loo noolaanayo. Talabaadna walaal waxa weeye anagu haddaan qabiyadda Soomaaliland aaminsanahay meesha iyo badweynta aan ku sheegay inaan ku jiro inankayga haddii aan ku tutunsado ka kale ee Soomaaliga hadduu dib jir noqdo gaan noqdo banaanka istaago ma hayn karo waayo waa laban inoo Soomaaliya isku afko birito lagu raacaya. Mas-uuliyad baa iga saaran markaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee maxay Finland joogto dhan aan u shaqeeyo si kaygana u badbaado. Ugu dambeyntii bulshada reer Iskandinaafiyanka iyo gaar ahaan waddanka Finland fariinta aad halka u marinaysaa maxay tahay? Walaal waxaan rabaa inaan reer Finland aan la hadlo reer Soomaaliland aan runtii aan la hadlo. Waxaan rabaa inaan xaydee horta reer Finland aan ku idhaahdo waa marka koowaad u fakera xaydee ni sheeg Soomaali diinta Islaamka marka u fakera oo caruurteenan haynu maxaynay haynu diin gaalnimada iyo dhaqan xumada marka ugu horeysa haynu ka badbaadinno waxaan kale ee siyaasadda dambe dib inoogu dhiga. Nin walooba maxayda matab gaar tahay arrimahaaga maxayda siyaasadda wado arrimahan masiiriga ee maalinta maxayda inayna weydiinayo lambar kow ay tahay arrimaha aynu ka hadallahaynu maxayda aan ku midaysanaan ayaan oran lahaa. Waxaan kaloon oran lahaa dadkii reer Soomaaliland qadiyadda iyo isku qaldiriya arrimahan kale muxuu ahaa inay sheegay mujtamaca maxayda meelaha aynu degan nahay inay dadka la dhexgalo Soomaalida kale la dhexgalo masaajidada maxayda lala wado maxayda laga noqdo leaders laga noqdo oo waliba jaaliyadaha waaweyn laga noqdo dadkii maxayda leader gareyn lahaa ee wadi lahaa. Qadiyadeenana in mar walba ahaata mid taagan oo qadiyadda maxayda lagu gooyay odayaal ku gooyeen maxayda inay sheegay 30 sano ka hor meel oo nin walba uu ku qalan yahay taasi ay tahay taynu isku ognahay laakiin ummadda lala shaqeysto dadka wax la taro ummadda wax la taro dadkii walba waddankiina waxaan oran lahaa reer Soomaaliland khaasatan war nimcaad ku jirtaan
nimcada weligu waxaan la hadli lahaa dadka aqoonyahanka ah. Aqoonyahanow waddankii waxay u baahan yihiin dhalinyartu fishan cusub bay u baahan yihiin. Nimcooyinka walaalayaal, nimcooyinka qaarna waa qaar la arko, qaarna qaar la arko maaha. Soomaaliland nimcooyin badan baa fadhida, waa meel mucjiso ah. Oo maxaydi haddii adduunku maxayday si saxa u eegayaan mucjisaadka imika adduunka ka jira, waxaan fiicnaan lahaa inay doodo waaweyn iyo barnaamijyo waaweyn ka qabanno la igu soo casuumo, waxyaabo badan baan ka hadli lahaa. Inay markaa dadka aqoonyahanku ay u soo bandhigaan dhalinyarta farnimcaday haystaan iyo wanaaggii haystaan, inay bartan ka qaadi karaan oo meel weyn ay gaadi karaan. Fishinkaasi waa waa maqan yahay, meesha waa ka maqan yahay aqoonyahanka waddankii jooga. Anigu waxaan ahaa dadkii ay rushaysteen xagga diyaaradu. Dadka mar walba laguma arkono meesha waa loo soo dhintay, waa loo soo dhintay, laakiin waana tustaa nimcada ay haystaan. kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha jahliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Maxamed Ibraahin, oo si toosa khadka telefoonka igaga warrameeyey magaalada Helsinki. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.